midowga musharaxiinta ayaa madaxweynaha soomaaliya ka dalbaday in si dhaba uga hadlo dhallinyaradii loo qaaday dalka eritreya ee la sheegay in loo adeegsaday dagaalka dalka etoobiya. waxaa warkaasi noo haya warsoo saareena duur dabaashe. xilli dowladda federaalk soomaaliya weli si dhaba aysan u qiran in dalkaasi eritreya lagu tababarayo ciidamo soomaaliya ayaa waxaa soo baxaya qeeladhaan xooggan oo waalidiinta qaarkoodna bannaanbaxyo cabasho ay dhigayaan ku saabsan in caruur ay dhaleen loo qaaday dalka eritreya, kuwaas oo ay xiisadu kasii dartay markii la sheegay in loo adeegsaday dagaalkii ka dhacay waqooyiga waddanka ethoobiya, gaar ahaan gobolka tigreega halkaasay ku dagaalameen ciidamada federaalk ethoobiya kooxda TPLF. midooda musharaxiinta madaxweynaha ayaa ka hadlay arrinta dhallinyarada ah ee loo qaaday dalkaasi eritreya. qaarkood waxa ay sheegeen inay ku geeriyoodeen dagaalo ka dhacay gobolka tigreega ee waqooyiga ethoobiya. afhayeenka midooda musharaxiinta ridwaan xirse maxamed oo shir jiraad maanta muqdisho ku qabtay waxa uu sheegay in aad kaga xun yihiin dareen xooggan ay ka muujinayaan qeeladhaanta hooyooyinka maalmihii dambe ay ka maqleen, kuwaasoo lagu baahay baraha bulshada. waxa uu afhayeenka midooda musharaxiinta la yaab ku tilmaamay waraysi BBC da uu siiyey wasiirka warfaafinta, kaasoo dhowr mar uu su-aala laga weydiiyey kana meermeeray in dalka eritreya loo qaaday ciidamo soomaaliya halkan lagu soo tababarayo. waxa uuse sheegay in madaxweynaha soomaaliya loogu fadhiyo in dadka uu hor yimaado si dhaban uga hadlo dhallinyarada loo qaaday waddanka eritreya iyo haddii ay ka qayb galeen dagaalka ka dhacaya gobolka tigreega ee dalkaasi ethoobiya, halkaasoo lasoo warinayo in ku dhow ilaa 400 oo dhallinyaro soomaaliya ay qayb ka ahaa dagaalada halkaasi ka dhacay ku dhinteen. haween soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah oo noogu yimi inay runtii nala qaybsadaan xaaladda dadkaasi iyo dareenka shacabka soomaaliyeed arrintaas runtii uu ka bixiyey. waxaan leenahay arrintani arrin fudud ma aha, arrin sahlan ma aha. waxa la sheegaya waxa weeye tiro aad u badan oo dhallinyaradaasa oo waalidkooda runtii ay ka war la'yihiin amaan wax war haba yaraatee ka haynin muddo dheer. waxaa mudan inaan xusno dadkaasi runtii inay idaacadaha ka hadlayaan, inay social mediaha ka hadlayaan, inay qaarkood isu soo baxyo ay runtii gobollada dalka ay ka qabanayaan arrinkaasi, waxaan annagu aaminsannahay arrin la yaraysan karo oo dowladdu ay odhan karto waa arrin siyaasadeed. dareenka xanuunka leh ee runtii ay ku dheehan tahay murugadu in laga dhigo waalidiintaasi inay yihiin dad dareenkooda la adeegsanayo oo siyaasad loo adeegsanayo aad baan waxunahay. waxaanu sharaf iyo karaamo iyo cizi u haynaa ciidamada qalabka sidee ee soomaaliyeed oo hadh iyo habeen u taagan difaaca dalka iyo nabadaynta iyo xasilinta dalka. wax la siyaasadeyn kara ma aha, laakiin waxa la yaab leh arrinta ku saabsan tababarka ciidamada waa arrin ku salaysan sharciga dalka. heshiisyo in lala galo dowladaha tababarka runtii inoo fidinaya waa arrimo aan qarsoonayn oo aynu ognahay dalalka qaarkood markay tababarka u baxayaan iyo markay ciidamadaasi ka soo noqonayaan in idaacadaha iyo TV-yada laga sheego. arrinta la yaab kale waxa weeye dhallinyarta faraha badan ee laleeyahay waxaa la geeyey dalka eritreya oo wasiirku markii la waraystay ee wariyuhu uu weydiiyey inay jirto tababar inay ugu maqan yihiin dhallinyar soomaaliyeed dalka eritreya uu ka jawaabi waayey oo uu ka meeraystay. waxaan aaminsannahay arrintaasi waxay shaki iyo mugdi badan gelisay oo ay ku abuurtay waalidkii cabanayay, maadaama ilaa hadda aanay garanaynin dhallinyaradooda meeshay ku tababaranayaan iyo meesha ay joogaan iyo xaaladooda halka ku sugan tahay. waxaa kaloo soo baxay wararka sheegaya in dhallinyarada qaarkood ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen dagaalo aan dalka soomaaliya gudahooda ka dhicin oo loo adeegsaday arrimo siyaasadeed oo kale. arrintaasi waxaanu qabnaa waxaa looga baahan yahay dowladdu inay caddaymo cadcad ay dadka ay u keento oo ay gaarsiiso. kuma filla in laga dhigo arrintaa inay tahay arrin siyaasadaysan, waxaynu ogeyn waalidiinta qaarkood. dowladda federaalk ayaa waxaa loogu baaqay inay keento caddaymo dhaba oo muujin kara sax ahaanshaha ama been ahaanshaha warkan dhallinyarada loo qaaday waddankaasi eritreya loona adeegsaday dagaalkii ka dhacay waqooyiga ethoobiya. inkastoo dowladda federaalk ay beenisay warar maalmihii dambe baraha bulshada qabsaday kaas oo la xiriiray in ciidamo soomaaliya lagu tababara dalkaasi eritreya ay ku dhinteen dagaalada ka dhacaya gobolka tigreega ee waqooyiga ethoobiya, mar uu wasiirka warfaafinta ee soomaaliya ka hadlay arrintan ayuu been abuur ku tilmaamay inkastoo dowladdu aysan qirin ilaa hadda in dalka eritreya in lagu soo tababarayo ciidamo soomaaliya, laakiin xogaha iyo ila sirdoon ayaa ku waramaya inay jiraan boqolaal askar oo soomaaliya lagu tababaraya waddankaasi eritreya.
gudoomiyaha degmada yaaqshiida ayaa ka badbaaday qarax miino oo loo dhigay iyaduna qaraxyada miinooyinka ay magaalada muqdisho kusoo badanayaan. Qaraxaan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa gaariga gudoomiyaha degmada yaaqshiid maxamed cabdulaahi cariif lagula eegtay halka loo yaqaano isgooyska xaafadda jira garoob oo ku taala inta u dhexeysa isgoysyada fagax iyo towfiiq. Qaraxaan miino ayaa waxaa la sheegay inuu qabsaday gaariga gudoomiyaha, iyadoo ay wararka kala duwan kasoo baxayana ay sheegayaan in khasaare uu ka dhashay qaraxaasi. Wararka la helay ayaa waxaa inta ay ku darayaan in qaar ka mid ah ilaalada gudoomiyaha degmada yaaqshiid ay qaraxa ku dhaawacmeen, isla markaana mid ka mid ah dhaawaciisu uu yahay mid culus. ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa tagay halka uu qaraxa miino uu ka dhacay, iyaga oo halkaasi ka sameeyey howlgallo baaritaana. Dhowr jeer ayaana meelo ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa qarax miino lagula eegtay gudoomiye hore ee degmada Yaaqshiid Muuse Geesey Jimcaale, balse uu ka badbaaday. Booliiska magaalada Gaalkacyo ayaa rasaas ku kala eriyay dad banaanbax ka dhigayay koonfurta magaaladaasi, kuwa uu dalbanayay in meel lagu sheego caruurtooda. Waxaa faahfaahinta warkaasi noo haya Cali Xasan Cali. Magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurta magaaladaas, ayaa waxaa maanta ka dhacay banaanbax ay dhigayeen qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada, ha yeeshee ciidamo booliis ah ayaa rasaas ku kala eriyay banaanbaxyaasha. dadka banaanbaxa dhigayay oo u badnaa hooyooyin sheegay in caruurtooda dowladda Soomaaliya ay tababar ciidanimo u qaato dalka Eritrea, iyaga oo sheegay inay nolol iyo geeri midna aysan ku haynin. banaanbaxayaasha ayaa taayiro ku gubay laamiga magaalada Gaalkacyo, iyaga oo ka dalbaday madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug inay caruurtooda tababarka loo qaaday ay meel ku sheegaan. intii uu socday banaanbaxa ayaa waxaa goobta tagay ciidamo ka tirsan booliiska Galmudug, kuwaas oo rasaas ku kala eriyay hooyooyinkii dowladbax dhigayay. banaanbaxan maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli uu halkaasi ku sugan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor. ururada bulshada rayidka ayaa ku baaqay in xal laga gaaro khilaafka doorashada ka hor 8 Febraayo. gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Mudane Cismaan Tahliil Shaatax oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan khilaafka siyaasadeed ee ka taagan doorashada dalka ee 2020. Shaatax ayaa sheegay in ka bulsho rayid ahaan ay wadaan dadaallo xal looga raadinayo muranka ka taagan doorashada dalka. sidoo kale waxuu rajo wanaagsan ka muujiyey in xal mideysan laga gaari doono ka hor 8 Febraayo ee sanadkan 2020. gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Mudane Cismaan ayaa hadalkiisa sii watay waxa uuna shaaca ka qaaday in qodobada la isku hayo ay yihiin guddiga doorashada Soomaaliland iyo arrinta gobolka Gedo, islamarkaana ay ku baaqayaan in xal buuxa laga gaaro. waxaan dareensanahay in bulshada rayidka oo dhexdhexaad ka ah arrimaha in ay hawshooda sii wadaan rajooyinka aan ka qabno waxaa ah in xal laga gaaro ka hor 8 Febraayo, in laga shaqeeyo qodobada la isku hayo, gaar ahaan 3 arrimood sida arrinta guddiga Soomaaliland iyo weliba gobolka Gedo, ayuu yiri gudoomiyaha. ugu dambeenna waxa uu ku baaqay in la isugu yimaado shir weyne kale oo ay qayb ka tahay bulshada rayidka si looga wada hadlo khilaafka ka jira dalka iyo doorashooyinka. hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo weli ismarinwaa uu ka taagan yahay hannaanka doorashada dalka, islamarkaana uu sii dhammaanayo waqtiga loo qorsheeyay in lagu qabto. markaana ciidamada danab ayaa deegaano hor leh kala wareegay ururka Al-Shabaab kadib dagaalo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. dhinaca kalena dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. waxaa warkaasi noo haya Maxamed Cabdiraxmaan. ciidamada sida gaarka oo tababaran ee kumaandoosa Danama ayaa waxaa lagu soo waramayaa in howlgallo qorshaysan ay ka sameeyeen agagaarka magaalada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. howlgalladani oo ahaa kuwa ballaaran ayaa waxaa la sheegay saraakiisha Danama in ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanada kale ah Beerxaane, Cabdi Dhoore, Qudusi iyo Libakuus oo dhammaantoodaba hoostaga magaaladaasi. saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in nolosha ay ku qabteen 3 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, iyadoo ciidamada Danama ay baaris ay ka sameeyeen
goobihii ay iskaga bixin degelyahanada kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo duleedka degmada Jamaame ee gobolka Jubada Hoose. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Jubada Hoose lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in laba weerar oo dhanka cirka ah kana dhacay degmada Jamaame iyo Dabshiniile ay fuliyeen taliska Mareykanka ee Afrikom ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Duqeyntani oo dhacday 19-kii bishan Januari ayaa waxaa lagu dilay saddex xubnood ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale, xubnaha weerarka lagu dilay ayaa la sheegay inay ahaayeen saraakiisha Al-Shabaab u qaabilsanaa fududeynta mirooyinka iyo qorista milishiyaadka. Lama sheeginin magacyada xubnaha la dilay, hase ahaatee Al-Shabaab ayaa sheegay in duqeynta ka dhacday Jubada Hoose lagu dilay nin nabadoon ahaa oo suldaanka beesha Habeer Gidir horay Al-Shabaab u caleema saareen ahaa.